madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi deni iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoor qoor ayaa si wadajira uga qeyb galay shirka iskaashiga puntland iyo galmudug oo ka furmay magaalada gaalkacayo ee xarinta gobolka mudug warmurtiya laga soo saaray shirka ayaa looga hadlay qodobo ay kamid yihiin doorashada waxaana lagu yidhi labada maamul waxay markasta diyaaro yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaarhi kara hirgelinta doorashada sanadka dambe iyadoo la dhowraya heshiiskii lagu gaaday muqdisho toddobaiyo tobankii sibtembar e sanadkani warmudtiyeedkan oo ka koobnaa toddoba qodob ayaa qodobka khuseya doorashooyinkee dowladaha galmudug iyo puntland ay soo saareen waxay ku idhaahdeen dowladaha galmudug iyo puntland waxay markasta diyaaru yihiin dadaal kastaoo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada sanadka laba kun iyo koob iyo labaatan sidaa daraaddeed iyada oo la dhowrayo heshiiskii lagu gaadhay toddobaiyo tobankii sibtembar ee sanadkani magaalada muqdisho dowladaha galmudug iyo puntland waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay iskugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kale aragti duwan hanaanka doorashada qabsoomideeda shirku sidoo kale waxau ugu baaqay dhammaan ummadda soomaaliyeed inay ilaaliyaan midnimada amniga iyo xasiloonida dalka lagana fogaado wixii keeni kare xasilooni dar iyo khalkhalamni shirku waxa uu ugu dambeyn u mahad celiyey taageerada beesha caalamka ee dhismaha dowladnimada soomaaliya arrimaha bani-aadantinimada iyo horumarinta dhaqaalaha shirku sidoo kale waxa ugu baaqay beesha caalamka inay gacan ka geystaan qabsoomida doorashada ee sanadka damba la filaya inay ka dhacdo caasimadda soomaaliya ee muqdisho